gudidaha qaranka ee gurmadka abaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta warfidiyanka kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay si faahfaahsan uga hadlayeen deeqaha kala duwan ee gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale toola deeqaha ay soo gaadhay ay ku caawiyeen dadka muxsiniinta sidoo kale toola gudidu waxay ka hadleen baahiyaha rasmiga ah ee u baahan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada miyiga ah gudidaasi horkacayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylacii ahna gudoomiyaha gudidaasi ayaa waxay tilmaameen kastoo meelaha qaar ay sida xaysimo iyo koonfurta laascaanadu ay jiraan biyo iyo daaq yaraani in gobolka Togdheer daad madheer iyo Booxoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba goboladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo kuwaasoo waqti hore guray iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin in gobolka Togdheer daad madheer iyo Booxoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqo darro oo xanuun sababi karta in saddexda gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad degdeg ah sida Maroodije, Xawd, Gabiley iyo Awdal haddii ay dad badan oo ka yimid gobolka kililka shanaad ee Soomaalidana ay deegaanadaasi runtii ay ku soo guureen culays fara badanna runtii ay ku hayaan gudidu hadeerto gobollada bariga sidaa uu sheegay Faysal saddexda gobol oo abaartii ilaa ay ku sii daba dheeraatay soo guurtadiina ku badan tahay waxay gudidu soo jeediyeen in mar labaad lagu noqdo oo biyo dhaamiskii loogu celiyo qolooyinka bariga saddexda gobol qorshaha la sameeyey imika uu madaxweyne ku-xigeenku faahfaahin doono waxaa qaadatay qolada iyadan gudida ee ganacsatada ayaa qaadatay qaybtaa dambe inay iyagu bixiyaan dhammaan oo gudidu iyo xukuumaddu ay ku qorshaysay ugu talagashay ilaa $350,000 inaanu anagu bixinno haddaan nahay gudida ganacsatada iyo culimmada waanu hadda gacanta ku hayno halka waxaan uga jeedinayaa hamaan iyo mahadnaq iyo duco inuu ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay bixiyeen iyo kay bixin doonaanba uu ugu barakeeyo diintoodii adduunyadooda ehelkoodii awlaadooda iyo maalkooda iyo ganacsigooda intaba intaanu gaadhni weli aan soo bixin farriinta halkan uga diraya waxay tahay waqti waxaynu ku jirnaa gabagabaa abaartuna ay sii kululaatay howlgalkii saddexaadna waa kaa bilaabmaya sida halkan laga sheegay inay ka soo gaadhsiiyaan qaadhaanka ay bixinayaan iyo tabarucooda iyo sadaqadda maalinta jumca inta ka horeysa inta aanaanu teginna insha allahu tacaala intaa ka horeysa aanu tegi doonaa iyagana waxaanu ka rajaynaa saasoo kale qaadhaanka inay soo dedejiyaan ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga ajarsiiyo juhdiga iyo dadaalka faraha badan iyo iskaashiga dowlad iyo culimmo iyo ganacsataba aynu samaynayno inta xoolahooda bixinaysa iyo inta ururinaysa iyo inta qaybinaysa mid walba haddii niyadiisu ay fiicanta ilaa ajar buu uga qoraya inta xagaa lagu maqan yahay iyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobole ka soo hosbaxay in xaggani galbeedkana 11,000 qoys oo raashina loo qaybso 50 gobol ee galbeedka milix gobol galbeedka saaxil salal awdal gabiley bale gubada iyo madajex isla markaana waxa kaloo ku xigi doona 11,000 gobolada galbeedka loo qaybinayo 30,000 qoys oo iyaguna bilaabi doona bisha dhamaadkeeda oo gudahaan hadal lagu gobolada Soomaaliland dhan iyaga dib loogu qaybi doono ayaa kusii xigi doonta mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saacoo shaqaynaya oo ku soo arrayn dhahayaga ceelasha qaarkood culayska saaran iyo xoolaha dul jooga iyagana mar walba dayactirkoodii iyo booyadaha qaranku leeyahay oo iyagana spare barkoodii shidaalkoodii intaasina way garab socotaa mar walba waxyaabaha aan isku imaynno wax ka mid ah kolba baahi soo dhacaysa si loo xalin lahaa xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhixdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.